dhalinyaradan oo isku isku abaabulay isla markaana la magacbaxay deegaan ayaa saaka biyo dhaamin ka sameeyay qaar ka mid ah xarumaha barakacyaasha ku yaala magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii uu garow wabiga Shabeelle uu dhaxmarayay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayuu inta badan dadka danta yar ee ku dhaqan xariyaha barakacyaasha ay biyo ka cabi jireen wabiga Shabeelle laakiin wabiga uu guray taa beddelkeed dhalinyaradan oo isxilqaamay ayaa bilaabay biyo dhaamin ay jeebkood ka soo iibiyeen qaar ka mid ah dadkii barakacyaasha ee ka faa'iideystay biyo dhaaminta ayaa ugu horreyn u mahadceliyay dhalinyarada is abaabulay ee biyaha saaki dhaamiyay biyaha maanta noola keenay aad iyo aad ugu faraxsanahay sanaynaa dhalinyarada isxilqaamay oo jeebkooda laga maamushay ilaahay miisaanka uu aakhira oo uu qabo garaysanaana dad meeshaan ka noolaana ninkii heli karo tobanlaas shubanaa cuntada ku qabsanaa biyaha banaanka uu qaadaysanaa maanta si farxad aho weyna u fiicanna in wanaagsana dhalinyaro oo bulsho u waayo oo waxbarashada aad ugu dheeraysa biyaha qaraar meesha abe ma awoodeen markii lacagta ku gadaysay biyaha ma awoodeen maalinna waa helays maalinna waa dee bal maanta ka waran dhalinyaradan isxil qaantay oo biyaha keentay waa aragtay dhinaca kale dhalinyarada hiiri deegaan oo ah dhalinyaro is abaabulay ayaa sheegay inay si laba jabaari doonaan taakureynta dadka danta yar ayagoona sheegay inay sii wadi doonaan biyo dhaaminta ay ka wadaan magaalada Baladweyne magacayga waa xasan maxamed cilmi kana mid ah dhalinyarada isxilqaantay ee u istaagtay inay wax u qabtaan dadka masaakiinta ku nool magaalada Baladweyne iyo ka shaqeynta bilicsoocelinta magaalada Baladweyne hiil deegaan dhalinyarada hiil deegaan aan ka tirsanahay qabiin ka mid aan ahay maanta waxaan u istaagnay oo aan saakadaan aan shaqadeeda haynaa biyo dhaamin aan ka sameynaynay kaamka magaalada kaam ka mid ah kaamkaas ku yaalo xaafada magaalada xaafad ka mid ah oo la yiraahdo Palestine biyaha maanta biilaana ka jira wuxuu dhihir ee wuxuu shabeey biilaano keenay anaka marka haddii aan awoodno inaa biyo kale oo ceelkaal aan gadano dadan awoodin ayaa jiro oo masaakiin yaala dadkaas wuxuu u baahan yahay dad oo gacan qabto misina biyaha soo kaalmeeyo oo ila caawiyo dadka bilaadanka waa la caawiyaa maanta dad caawisa duree waa lagu caawinayaa maanta dhalinyarada hiil deegaan iskoodu wuxuu qabsanayaan waxay u istaageen inay dadkaasi ay caawiyaan biilaanta saysana waa dareemkana qof oo biilaanay bilaadanka ma noolaan karo biilaan laakiinse waxa ugu muhiimsan waa biyaha ma awoodna anaka maanta inaa dadkaana awood koodina balse waa isku dayna halaa dabarteyna magacayga waa faara maxamed dheeran faara lamaane kana mid ah dhalinyarada hiil deegaan maanta sida arkaysaan dabcan aad ku warqabtaan beeridka inaan ku saacinay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka jira biyolaan waxaa ka jira rafaad aad u fara badan waxaa ka jira dabcan wad arkaysaan oo mar walba waa inaad ku haysaan inuu wabigu guri waxaa ka jira dabcan biyo dhanaana ee dadka cabaan dhalinyarada hiil deegaan dabcan kaashanaysa bulshada Hiiraan qaar ka mid a dabcan ayaa maanta waxaa sameynaynaa kaamka ku yaala Balasdiid aan biyo dhaami ka sameynay والله عبد الله زبطي بالدويه